alxamdulillaah soonahaygii baan joogaa bacaad weyn oo odagii farxaan ahaa galabta barbarda'a baa nagu soo foolleh ama maalinda miroolo ah oo micin gabaarsaday oo aan wax dabayla iyo wax ufa'a midna aan lahayn iyo yal oo aan dhaqdhaqaaqayn oo meeshuu ka curtay maanta goor duhurradiiyo weli haya haddaan hadda odaroso afka xaggaa wuxuu kula jiraa ilaa booraan cad iyo wixii ka shisheeya afka xaggaana wuxuu kula jiraa booraan cadkan idiin sheegaya hadda waa soomaali galbeed afka xaggaana wuxuu kula jiraa waa kalirka shanaad afkaas afka xaggaana wuxuu kula jiraa wuxuu hadda la soo galay buuraha xarfo ka sheeya oo gosol iyo xarfo u dhexeeya intaa u dhaxaysa waa barbarda markaa idin leeyahay intaasu haystaa dhexdaas meesha mihigaanka ah oo dhexdaa waxaa ku aadan waxaa ku aadan buurihii waraab xanfalay waraab lamood dhiida ceel baxay balanbal wadamudugsi qofay laantii fiicanna afkaasu kaga soo jiraa xoogaa bannaan weyn tuulo xabiiba sidaa ugu soo dego kor uga baxo wadka soo taabatag wadka soo taaba meesha waxaa loogu bixiyay xiliyadii jamhadihii s s d f iyo dowladdu ay diranayeen yaa qofkii meeshaa soo istaaga oo buurtaa wax yar madaxa ka keena wadka soo taaba wadkiisiibuu taabtay macnaha madaxa lagu dhufan jiray sidaasuu ku dhiban jiray wadka soo taabaa loo bixiyey taallada xagga kaga dhaganna waxaa la yidhaahdaa taalla dhiigley oo macnaha rag badan baa dad badan baa ku baxay oo dhiiggaaba iska qolqoli jiray sidii biyaha macnaha xagga haddii looga dego waa raal libaax madaxaas dhexe waa sagaaradoox ilaa isgoyskii beer dhagaxantuur kor uga bax laamihii dabdhowreed kaadi karis qoriya cadde meygaag jingadii haddii ilaahay ku run yahay sidaa uga sii dego oo raarkii dogobeed alla maxaa lugahaasi caawa biyo keeni doonaan haddii ilaahay idmo togo dhoosaaley hala sugo bacaadeenbu gal kale u dhaafin doona nin waxoogaana cawuuba hadda keena roobku annagu bacaadeen baan joognaa halkaana magaalada ka daawanaysaa alxamdulilah ilaahu noo calaf waxaan calaf ku leenahay roob iyo dumarba arwaadi salaam wabiyada haraaciya hilka ay waraabshaan ubaxiya hirwada kacay galuhuna habiyaay wabiyada haraaciya hilka ay waraabshaan ubaxiya hirwada kacay galuhuna habeeyaay hugashada magoolkee dhirta lagu hagoogiyo hoosiiska geeda halcigooda laydhaa hugashada magoolkee dhirta lagu hagoogiyo hoosiiska geeda halcigooda laydhaa barwaqada hadiyo jeer diraaciyo gulaga helo waa eeru gooniya wanahiba ilaahay barwaqada hadiyo jeer diraaciyo gulaga helo waa eeru gooniya wanahiba ilaahay wasaadal suwale dalkaay baadiyo qurux dhaawiloo ayaamiyo ku haboon dalxiisaga hantigiisa yaskalee woywey hantigiisa yaskaleeamiyo ku haboon dalxiisaga hantigiisa yaskalee woywey hantigiisa yaskaree badarkoo hagaago kuonkooda ilaa cabaari hawdkoos qabsadayo hoostana ug baadyaay badarkoo hagaago kuonkooda ilaa cabaari hawdkoos qabsadayo hoostana ug baadyaay dooga halabka yeeshe hana qaaday dooxada harawada biyoobiyo hodankiyo nicmadata dooga halabka yeeshe hana qaaday dooxada harawada biyoobiyo hodankiyo nicmadata barwaqada hadiyo jeer diraaciyo gulaga helo waa heeru gooniya wanahiba ilaahay barwaqada
Son of God, the way they